وضبط عالم كا أم بورر كا سومالي كب حسن ايه أدمان تورر تو كا نكون دامن دون تان نوح ده دجال صوب اللودي ما نتي سبديد هاد ايه كان أو إلا يحد كسر عدا قبل هذا الدرس كا ايه أم حاردة يسدو كرت كريجة قصارها كده شيء دجال كاسي أيام كوي جدا نور كنا هدية هاي مكي جوه رسي أتصوب وقت جنرال كنا وحكا عصنا يا أنا أتركم متو سيادو هشوا ورر يوربحنا حساسية ودكتجه. maad maadsantihin dhammaantiin aan ku bilaabo madaxweynaha puntland saciid cabdulahi dani oo tan iyo markii la magacaabay ra-iisul wasaare xamse cabdi barre khilaafka kala dhexeeya dowladda soomaaliya iyo puntland uu aada u sarreeyey wuxuu ku wajahan yahay hadda magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya si mas-uuliyiinta maraykanka ee halkaasii degan uu ugu gudbiyo halka uu taagan yahay khilaafka dowladda soomaaliya iyo puntland ka dhexeeya saciid dani wuxuu hadda ku sugan yahay dalka isku taga imaaraadka carabta waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu ka degayo magaalada nairobi si halkaasi kulamo gaar ah uu kula qaato mas-uuliyiinta maraykanka ee halkaasi degan siyaasiyiin iyo sidoo kale ilawareedyo ku dhow saciid dani waxay soo warinayaan in xubnaha halkaasi uu shirka kula qaadan doono ee maraykanka ka socda ee uu kala hadli doono arrimaha ku aadan waxkabedelka dastuurka oo puntland si weyn ay u diidan tahay iyo sidoo kale asigoo soo bandhigi doono khilaafka dowladda dhexe kala dhexeeya halka uu taagan yahay siciid dani xukuumadiisa bayaano ay soo saartay kadib markii labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ay ansixiyeen in afar cutub oo ka mid ah waxkabedelka dastuurka la meelmariyay wuxuu ku dhawaaqay in aqoonsiga uu kala laabtay hay-adaha dowladda sidoo kale xog kale oo la helay waxay werineysaa in madaxweynaha puntland iyo sidoo kale dowladda mareykanka mas-uuliyiinta ka socda ay ka wada hadli doonaan xaalada isbedel ee soomaaliya gaar ahaan arrimaha burcadbadeedka argagixisada iyo xiisada ka taagan badda cas kulanka saciid dani iyo mas-uuliyiinta mareykanka ee qorshuhu yahay inuu ka dhaco magaalada nairobi wuxuu kusoo aadayaa xili puntland ay qorsheynayso in loola dhaqmo sidii dal ka madax banaan amba inay ka madax banaan tahay dowladda dhexe ee soomaaliya wixay warara ee kasoo kordha kulanka mas-uuliyiinta mareykanka iyo madaxweynaha puntland ku dhexmaraya nairobi oo ku aadan heerka uu taagan yahay khilaafka kala dhexeeya dowladda sidii uuu gudbin lahaa mas-uuliyiintaasi wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan dhinaca howlgallada haddiiaan eegno ciidamo xoog leh oo ka tirsan militariga soomaaliya waxay ka ambabaxeen magaalada muqdisho labadii maalin ee lasoo dhaafay ciidamadan waxay ku wajahan yihiin furumaha dagaalka ee gobollada dhexe gaar ahaan gobolka shabeellaha dhexe waxaa u dhammaystiran dhammaan qalabkooda dagaalka si ay u wajahaan deegaanada kooban ay al-shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka shabeellaha dhexe meelaha qorshuhu yahay in ciidankan si deg deg ah ay ku gaaraan oo ay dejiyaan amba ay la wareegaan waxaa ka mid ah degmadii waayihii lasoo dhaafay la dejin waayey ee runargood oo dhul keymah amba dhul oo hooda uu ku teedsan yahay runargood waxaa maalmihii lasoo dhaafay isku dhaafayay hadba ciidanka dowladda iyo sidoo kale kooxda al-shabaab oo labada dhinac midba markood uu la wareegayay balse ciidankan xoogga leh wuxuu qorshuhu yahay in si deg deg ah ay u dhaqaaqaan oo ay ula wareegaan degmada runurgood iyo sidoo kale deegaanada hoodka ah ee ku teedsan magaaladaasi kooxda al-shabaab waxay wajahaysaa culeys xoog leh oo dhinac walba kaga imaanaya waxaana usii dheer diyaaradaha dagaalka ee dowladda soomaaliya ka taageera dhinaca hawada ee duqeymo culus la bartilmaameysanayo goobaha lagu tuhmayo in al-shabaab ay isku aruursanayaan si ay weerar uga soo qaadaan xarumaha ciidanka ee deegaanadii dhowaan laga saaray maleeshiyaadka al-shabaab haddii ciidamadan ka baxay muqdisho ay si deg deg ah ula wareegaan magaalada rurnurgood iyo deegaanada ku teedsan waxaa adkaan doonto in kooxda al-shabaab ay weerar kusoo qaado magaalooyinkaasi maadaama hadda kooxdu laga celcelinayo inay la wareegto deegaanka daarunimca layiraahdo ee rurnigood hoostaga deegaankaasi dagaal qaraar oo ka dhacay kooxda waxaa looga dilay xubno badan oo weerar kusoo qaaday deegaanka waxaana ilaa weli kooxda aan u suurogelin in si buuxda ay ula wareegto deegaankaasi maadaama jilbaha ay u aasanayaan ciidanka deegaanka iyo kuwa xooga dalka ee deegaanka daarunimca kusugan dhinaca kale hadiiaan eegno muqdisho waxaa laga soo dejiyey wadaad dhowaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud ugu baaqay inuu ka tobabadkeeno dagaalka dowladiisa ay ku qaaday maleeshiyaadka al-shabaab maadaama uu sheegayo in dowladdu ay qalad ku gashay in dagaalka al-shabaab ay cilaamiso waqhtigii uu xafiiska u yimid madaxweyne xasan sheekh maxmuud wadaadka muqdisho laga soo dejiyey waxaa lagu magacaabaa sheekh cabdiraxmaan axmed rooble deegaan lagu magacaabo gadoon oo galgaduud ka tirsan dhowaan khudbad dhinacyo badan taabaneysa uu ka jeediyay wadaadkan dowladda ayuu si weyn ugu dhaliilay dagaalka ay ku qaaday maleeshiyaadka al-shabaab khudbaddiisa qeyb ka mid ah wuxuu ku sheegayaa in dembi ay tahay dagaalkii ay dowladda ku qaaday maleeshiyaadka al-shabaab madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayuana ugu baaqay inuu ka toobad keeno si dagaalkii ay dowladiisa ku qaadday maleeshiyaadka al-shabaab uu uga laabto xogaha <gahawaha> iyo wararkaaan helnay waxay warinayaan in laga soo qaaday deegaanka gadoon haddana la keenay magaalada muqdisho si hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa ay baaritaano ugu sameyso wadaadkan muqdisho ayaa laga soo dejiyey wadaadkan wax ugu weyn ee loo baarayo ayaa ah in uu si weyn kaga hadlay dagaalka ay dowladdu ku qaaday kooxda al-shabaab wuxuuna dimbi ku tilmaamay in dagaalka dowladdu ay kula jirto al-shabaab uu sii socdo wadaadkan khudbadiisa dhinacyo kale uu ka hadlay wuxuu sheegay in labada dhinac ee dagaalamaya ay yihiin wiilal soomaaliyeed oo dhallinyaraa hadba qofkii dhintana uu ka dhimanayo dhinaca dowladda maadaama uu sheegay in dowladdu ay wakiil ka tahay dhallinyarada soomaaliyeed meel walba ay joogaan wuxuu ugu baaqay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu la yimaado tanaasul ku aadan sidii maleeshiyaadka la qalday ee al-shabaab ku jira uu u gudbin lahaa farintoos a ugu dambeyntiina haddii aan eegno xaalada dalka etoobiya ayaa aada u qasan iyadoo ay bilowdeen dagaalada udhaxeeya kooxaha jabhadaha ee dalkaasi etoobiya ka tirsan maalintii sabdidii dagaal qaraar oo soo biloabday wuxuu u dhaxeeyaa labada gobol ee diriska ah ee amxaarada iyo tigreega iyadoo lasoo warinayo dagaalkaasi inuu ka dhashay khasaaro culus maadaama uu dib u qarxay maalintii sabdida ahayd mas-uuliyiin u hadlay labada dhinac ee amxaarada iyo tigreega waxay guulo waaweyn ka sheegteen dagaalka maadaama labada dhinac midba midka kale uu ku eedeynayo in dagaalka uu markii hore asiga uu bilaabay dagaalka dhex maray labada gobol ee diriska ah ee amxaarada iyo tigreega wuxuu meesha ka saarayaa heshiiskii nabadda ahaa ee la gaaray laba sano ka hor mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolka amxaarada waxay sheegeen in deegaanka lagu murunsan yahay ee u dhexeeya labada gobol ee diriska ah in dagaal ay kasoo qaadeen dhinaca iyo xooga tigreega dagaalka waxaa la warinayaa in khasaaro uu ka dhashay labada dhinacna guulo waaweyn ay ka sheeganayaan maadaama sabdiidii ilaa hadda uu dagaalka u socdo mas-uuliyiin tigreeya oo la hadlay wariyaha b b c da ee magaalada adisababa waxay u sheegeen in dhankooda dagaalka aysan qaadin balse y isaga difaaceen dagaalka kaga yimid amxaarada deegaanka lagu muransan yahana ay weli dhinacyadu ay isku horfadhiyaan xaaladda itoobiya hore ayay u qasneed iyadoo dhinaca iyo adisababa amba caasimada dalkaasi ay hore ugu dhawaayeen kooxaha fallaagada ah ee fano islamarkaana dowladdu dagaal culus ay kula jirto itoobia muddo sanado ah way ladneed waxayna caasimadda etoobiya ee adisababa ay kamid ahayd caasimada caasimadaha dhinaca africa horumarlo sameynayo balse hadda waxay la daalaadhiceysaa dowladda itoobiya dagaalo dhinaca qabaa-ilka iyo sidoo kale in dowladdu nidaamkeeda aada looga soo horjeesto dhammaan dagaaladan ka socda ethoobiya waxay salka ku hayaan dhinaca awoodda iyo sidoo kale dhulka maadaama dhinacyada isheysto ay badi isku heystaan sohdinta ay wadaagaan guud ahaan wararkeenii maanta halkaas ayaa kusoo koobayaa ee ku aadanaa soomaaliya iyo sidoo kale caalamka waad mahadsan tahay haddii aad ilaa qeybtan dambe ee muuqaalkeenna aada soo gaartay